هذا المكان الذي يحصل على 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 المكان الذي يحصل aan biyaha dhulka hadda maartay ku soo maraya matooga iyo meelaha maartay maraya khatarta ay u keenin karaan caruurta iyo dadweynaha inta dadka inta kalaba aan khatartoodu waa khatar badan bay keenin karaan kullu nicmatan laha niqmaali nicmadka salibaateeda ay leedahay waajibaadka dadka oo waadka saaran waxa weeye ilaahay baa ku qadartay ilaahay baa waxa weeye waa la qaataa laakiin asbaabtana waa la qaataa qadarta baa shay ka biya asbaabteen la qaato roodo waa in markii la dadaalo dadku ka taxadaraan aruurta ilaashadaan korontada meelaha biyo qabsadaan macnaa ay sheegeen meesh maartay ay sheegeen macnaa balayaashu yaalaan oo kale oo macnaa diiran oo kale biyaha laftirkooda macnaa meesha marayaan oo kale asoo maartay qofku ilaahay qadartiisa aaminsan hadana inuu maartay dadna wuxuu calay salaatu wasalaam inuu wuxuu harshay iska sideystaa biir mise waa xirtaa inuu wuxuu harshaadana xiro ay sheegeen waxa ilaahay inuu tawasa u tala saaro magayna ilaahay in la tala saarto khatartana waxa weeye ciyaalka looga baraarugsanaado oo biyaha iyo maartay meelaha marayaan iyo meelaha maartay khatarta biyaha oo saxib ay marayaan maartay ina maartay isageen qofku in la iska ilaaliyo waxaan idin wadnaa fariin farxad leh IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaan kugu bishaareynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa card iyo Mastercard ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa card waxaad ku heli kartaa $5 oo kaliya ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo kaliya dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo ogolaansho caalami ah oo kuu fududeynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan si la mid ah waxaa lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha basaska ama tareenada waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa card guud ahaan dalka sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran haddaba macmiil ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu ku samaynay qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon isbitaalka dawo clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxa ka mid ah daaweynta dhiciska daaweynta dhalmo la'aanta daaweynta infectionka daaweynta caada wareerka sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada daaweynta probiotika iyo qaliimadooda daaweynta kaadi baxsadka socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daweynayo isbitaalka waxaa ka howlgasha doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurada haweenka iyo qaliimadooda isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka urku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda hamugaan dawo clinic